wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta dowlad goboleed Kiir Shabeelle ayaa maanta wuxuu kormeer ku tagay xarunta shirkadda korontada ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale xeelasha biyaha xarumaha wasaaradda biyaha iyo sidoo kale tamarta waxauna kala dardaaramay qaabkay bulshadu u shaqaynayaan kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobol Kiraash iyo Xuseen Ismaan Cali iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda tamarta biyaha macdanta dowlad goboleed Kiir Shabeelle runtii imaatiga wasiirka marka la fiiriyo waxay kusoo aaday xaalad xasaasi aad ugu dhacay kusoo aaday oo magaalada Beledweyne ay ka jirto giilaan ay ka jirto oo cabashada bulshadana soo gaaraya calaafuusta $3 uu saaki maraya biyaha waxayna webigii waa biyihii waa ka go-ay eber waaye ceelashii nafarkooda gabaabsi ay marayaan taasoo keentay in fuustadii biyaha lagu cabo $3 runtii waa arrin aad iyo aad u dhibaataysa u dhibaata ah oo bulshada reer Hiiraan haysata gaar ahaan bulshada beel magaalada Beledweyne haysata marka imaatiga wasiirka waxay noo noqotay runtii fursad gaara ay heleen bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne waxaan u mahadcelinaynaa marka ugu horeyso madaxweynaha dowlad goboleed Kiir Shabeelle waxaan kaloo u mahadcelinaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo walaha wasiirada cusub ee hadda howlahooda bilaabay wasiirka waxa uu noqday wasiirkii labaad ee halkaas uu gaaray hadda kor waxaan ogahay wasiirka maalinta noo yimid tani inta wasaaradaha la ansixiyay wasiirkii labaad haddana soo gaaran waxa uu noqday wasiirka tamarta iyo biyaha ayuu noqday si gaaran u mahadcelinaynaa marka uu arkay baahida ka jirta gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne biyo la-aanta iyo dhibaatada ka jirta ayuu wasiirku wuxuu kusoo dhiiraday inuu yimaado gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha gobolka xigeenka dhammaan madaxda gobolka Hiiraan aad bay mahadsanayeen si fiican karaamaday soo dhaweeyeen insha allah waxaan leenay baahida magaalada Beledweyne taalo baahi aad u badan insha allah kormeer badan soo sameeyey warbixinta oo gudbin doonaa dowladda federaalka oo gaarsiin doonaa iyo donoriska insha allah waxaan rajaynaya in si degdeg ah loo qaban doono baahida taalo waayahay noqoshee markaa nahayn inaanu xaaladda jirta ogaano xaaladda inaan ogaano insha allah waxaan in ka dameeno warbixinta aan gudbin doona dowladda federaalka iyo donoriska ilaahay soo maray goobo ay garas energy ba soo maray xeelasho dhan waa soo maray xeelasha magaalada Beledweyne ba soo maray weli maa wada dhammaystirin webiga waa soo arkay webiga biyihiisa isbedeleen marka kulley dhibaato badan baa meesha taala dhibaatada badanna sidii looga bixilaa dadaalkayga wasaaradaan oo wadnaa waanu ku tala jirnaa insha allah inaan ka saarno haddii ilaahay maxamed toone ciiro maxamed aad telefishinka caalamiga star Beledweyne.